shirku saabsanaa ballaarinta kampaniga kush ayaa lagu qabtay magaalada jigjig ee caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida halkaasina waxaa lagu soo bandhigay kampanigani waxyaabaha uu ka shaqeeyo waa kan dr sheekh ishaaq sheekh ahmed jannagare oo noo faahfaahinaya wixii ay kaga wada hadlayeen shirkaasi wuxuuna yiri gudiga fulinta ama boorka kush integrated investment maanta waan joognaa jigjiga caasimadda deegaanka Soomaalida waxaan ka furanay xafiiska ugu horeeyay ee kush deegaanka Soomaalida runtii mabda'aynu wuxuu yahay inaannu isku xirno ummadaha ku abtirsada magaca kush oo aad u ballaaran oo Itoobiya taqriiban ilaa 80 milyan oo qof uu ku abtirsado ayna ka timid tahay deegaanka Soomaalidu markaanu aragnay deegaanka Soomaalida ee balciisa xoolihiisa iyo ummadiisa ayaanu xafiiskan soo jiinay waxaana ka dhignay xafiiskii labaad ee laga furo xafiiskii Addisaba marka laga soo tago ujeedadeenu waxay tahay inaannu ummadeena kililka shanaad ama deegaanka Soomaalida Itoobiya aanu abuurno shaqo oo ay ka mid yihiin xoolo dhaqatada kale livestock xoolaha xoolahooda suuq aan u raadino hilibkooda suuq aan u raadino waxaanu hayna dhamaan kampaniyaal carab ah oo inaga codsanaya inay mataqaana hilib ay qaataan deegaanka Soomaalidu maadaama khayraadkiisu uu xoolaha uu ku tiirsan yahay arintaas waxaan siinaynaa muhiimadda koobaad baan siinaynaa tan labaad shaqo abuurkeena waxa ka mid ah dhinaca beeraha oo kale maadaama wabiyaal ay maraan sida wabiga Shabeel oo kale inaannu sameyno mashaariic ku saabsan xoolaha iyo beeraha aanna xoogga saarno labadaas mashruuc badanaaba waxaa kaloo garab socda in dhalinyaradu ay ka helaan shaqo abuur aad u wanaagsan maadaama aanu mataqaana la shaqaysanayno aanna isku xirayno 80 milyan oo qof Itoobiya ah Cali Ibrahim Warar Kooriyaan bartamaha jigjiga.